بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عن ونكسن دقيستي الكناسو دوادا واربحين كهالي صو دبات تدي عبرنتا لسو درستي وارباهين تحرتا واربحين تان وحان اغمق عدرني مالنتي ان شقد صحافة جوجين لها وحين مسكحدي سكسو ماحتي صحفي كرق عداغا قيقا صوماليا سيادها اللوغي قانا برهان ديني فرح كناسو شقي وارباهين نكال الدول امي كانعها اقويها صحافة واربحين تان وحوقوري كدو مركي دوان تليها هي أدنى بسوكي دا صوماليا عبد الرحمن تورير ودول لغي صحافة دا حرطة أمرا إن الشباب لوغو يرو مقع أغس ولغسو قابي أوررك قمات كومة دا صوماليا الدنك كلا الشباب أي أيقون وحي شغيت إن وريه ويرو مقع أغس إن أي وقع صدوران عدو الله واسيلا أي هذا الكور ديجين تاسين وحي والوالكو أبورت ورياشا وأيقو آنا لهين عدو دود دفاع دا إسلامر كان النقضي كوا اللبادن نعكك قبانيا صومالي وحي نقطي ودن كالسدحات الدنيا اللقود إلى ورياشا ورياها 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 معوه كالبسة دي ورياها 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 معوه كالبسة دي ورياها dabaan dhageysto in yar kun yar u dhageysto warbixinta oo aan kaga hadlayno saxaafada xorta ah iyo dhibaatooyinka imminka la soo diristay waxaan ahay wariye ku shaqeeyay xirfada saxaafada waxaan xirfadan ku shaqeynayay tan iyo sanadii 2006 intaan shaqadan ku guday jiray waxaan la kulmay culays adag oo xataa nafsadeeda halis geliyay waxa joogta ii ahaa aga jugleyn handadaad igi iimaanaya dhinacyo kala duwan inkastoo ay la qabaan wariyal badan hawsha صحافدا انتي ان كشقين اي وحان واي صاحب بضان او قالي اكتي ذاكو اها وان داري سرا ان اي نفتو ذاي كوين هاوشا اي بولشادا او هايان اما هادي ان تنكا كلا او ارادو وحي نفسو دو ذا كوين ما حادرون تاو شاقيسان اونا شقين ايسان حلقي اقو اتكا اي صحافدا لغا شقيا وحي اهد سندي لباكون يتضبضا الا اي لباكون يتبانكا وانا حلي ايدكيت حتا اينا تشاقاتو اينا تهي وري منيجيرين ehel qofkiisa uu ogalaanaya inuu wariye noqdo sida loogu maaday awgeed ha Soomaaliya wariyal badan ayaa xaq darro lagu dilay qalab warbaahineedna waa la qaatay intaas oo cadaadisana waxaa dusha loo saaraa xarakada Al-Shabaab oo waagaas dhul badan ka telinaysa ama gacanta ku haysay Al-Shabaab aad bay u cadaadin jireen wariyasha wararaysa raali keen kama bixi jirin warbaahinta taasina waxay keentay in xitaa ay hoos u dhacdo kalsoonida ay bulshada ku qabto kala baahiyo adamaan dhacdooyinkii warbaahinta soo martay waxay noqdeen wax laga sheekeeyo oo xasuus ahaan loo haysto dawladda Soomaaliya waxay halka kaliya ay suxufiinta nolol ka raadsadaan marka ay ka soo cararaan dhulalka Al-Shabaab ay xilliga maamulayeen waxayna u arkayeen halka kaliya ay ku badbaadi karaan handadada kaga imaanaya ururka Al-Shabaab oo xilliga dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah ka jeelinayay waxaan xasuustaa sanadii 2009kii mar la dilay Allah oo naxariistay Muqtar Maxamed Hiraabe agaasimii Radio Shabeelle wariyal inta adkaysan waayay shaqada saxaafadda joojiyay waxaana ay xilligaas magsadeen dawladdii ku meel gaarka ahayd wariyashaas badankood hadda waxay u shaqeeyaan warbaahinta dawladda Soomaaliya marka xaaladu way xumaatay xarumo warbaahineed ayaa xirmay wariyal aan yareen wadanka ayaa ka carareen kuwa oo shaqo la'aan ku dhacday waxaa sidii la hadaba markala ayaa warbaahinta dib boorka looga jafay idaacada ayaa la furay markaas dawladda Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal ka dhan ah mucaaradkeeda Al-Shabaab oo Muqdisho ka socday dagaalkaas warbaahinta waxaa la sheegay inay door weyn ka qaadatay oo ay dawladdu taageertay dawladduna waa ay qirsan tahay sababtu waxa waaye saxaafadda cadawga ay leeyihiin waxay u arkeen Al-Shabaab hadda dalka intiisa badan dawladda Soomaaliya ayaa ka talisa waxaana jira dareen ay baahdo saxaafadda qabto oo ah inuu jiro
jiro cadaadis warbaahinta ku bilowday tan iyo wajigii shambololshe oo noqday taliyaha nabad sugida idaacadaha muqdisho ka shaqeeyay waxaa mar lagu amray inaysan qaadan wararka al-shabaab waana la qaatay inkastoo waa qalad madaxda warbaahinta ka dhacay marka sharciga saxaafadda loo eego amarkaas ma ahayn mid qoran ee wuxuu ahaa mid afka kaliya ilaa haddana waa uu jiraa hadda dawladdu waxay soo rogtay al-shabaab in loogu yeero magaca ugus oo loola jeeda ururka gumaadka ummadda soomaaliyeed hay-adaha ammaanka hadda waxay amrayaan in magacaasi loogu yeero marka al-shabaab wax laga qorayo ama warkooda la sheegayo amarkan dambe iyo kii horeba wasaaradda warfaafinta soomaaliya oo hoosheedu tahay la socodka xaaladda warbaahinta aamusnaan ayay ku koobtay inay og tahay inaysan ogeyn aniba ma ogi waxaan xasuustaa maalin uu wariyaashu iskugu yeeray afiyeenkii hore al-shabaab sheekh mukhtaar robo abu mansuur maalintaa wuxuu saxaafadda dul dhigay amar ah in saxaafaddu adeegsato magaca xarakada mujaahidiinta al-shabaab waana la qaatay sababtoo ah waa laga cabsanayay su-aashu hadda waxay tahay cabsi dowladda laga qabo ma loo qaataa amarka dowladdu haddiise aan dhanka kale ka ego waagaas al-shabaab iyagu ayaa magacaas isku baxshay eegsan ma oran cid hebel magacaasi ha loogu yeero dalka hadda ma laha sharci saxaafadeed oo shaqeeya warbaahinta iskuma dubno warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan dowladdu markay amarkaasi soo rogayso waxaa loo baahnaa inay warbaahinta u kala qaado midda dowladda iyo tan madaxa bannaan tan dowladdu waxay doontaa ayay ku samayn kartaa tan madaxa bannaanna waxaa jiro xeer iyo sharciyo xadidaya taasoo loo baahan yahay inay dowladda ogaato soomaaliya weli kama joogsan beegsiga suxufiyiinta ammaankoodna cid damaanad qaadaysa ma jirta xataa wariyaasha dowladda soomaaliya waa dalka saddexaad ee suxufiyiinta lagu dilo dunida oo dhan waxaa ka horreeya dalalka ciraaq iyo siriya waxaana la aaminsan yahay in soomaaliya lagu dilay 56 wariye tan iyo sannadii 1992 shantii sano ee lasoo dhaafay soomaaliya waxay kaalinta koowaad ka gashay waddamada afrika ee wariyaasha lagu dhibaateeyo sargaalka amray in al-shabaab ugus la dhaho waxaa ilaaliyay ciidamo aan tiro yareen gurigiisa waddooyinka soo gala gurigiisa waa ay xiran yihiin marka uu magaalada soconayo wuxuu raaca gaari nooca rasaastu aysan karin haddii xilka laga qaado dunida meesha uu doona ayuu aadi karaa laakiin wariyaha uu beerta titiinka u abuuray yaase u maqan yaase ammaankiisa sugayo waa su-aalay adagtahay in jawaab loo helo awoodda al-shabaab ee xilligan inkastoo al-shabaab aysan hadda ka jalin meelo badan dalka haddana awood ahaan waa ay jirtaa ma qarsoono xilliga ay doonaan ayay weerar ku qaadi karaan meeshii ay ka doonaan gudaha soomaaliya aan tusaale u soo qaado tan iyo markii al-shabaab laga saaray magaalada muqdisho waxay weerareen xarumaha ugu ammaanka badan dalka sida madaxtooyada soomaaliya xarunta hay-adda UN-ka ee magaalada muqdisho xarunta ugu weyn ciidamada amison ee xalane xarunta baarlamaanka dalka soomaaliya loogu arrimiyo xarumo kale oo ay ka mid yihiin wasaarado maxkamadda teelo iyadoona intaas oo dhan ay jirto maxaadiidayo in al-shabaab ay weerar ku qaadaan xarumaha warbaahinta qaata amarka dowladda dowladduse ma awooddaa inay sugto amniga xarumaha warbaahinta al-shabaab waxay ku goodiyeen in tilaabo ay ku habboon ka qaadi doonaan wariyihii ayagu ugu yeera magac ugus saxaafadda soomaaliya waa dulmane mar weliba haddii madaxda xarunta aan ka shaqeeya ee ku adkaysa in al-shabaab ugus la dhaho waa maalintii aan shaqada saxaafadda joojin lahaa.